degmada wejiga ee gobolka bakoolo deeqniska jarta daawiyo dhaqaatiir leh deersi may banaas ku kaalada imaamulka degmada wejid hay'adda fafori iyo wasiirka wasaaradda cadaalada dawladda federaalka soomaaliya may banaas leh deersi isbitaalka hooyada ee dhallaanka degmada wejid anku horey may ba meelo ku hadlay maamulaha isbitaalka hooyada ee dhallaanka degmada wejid aadan xuseen usoo anku mahadnaqay hay'adda fafori magaagay walaalay eedun xuseen wareeyin wali kumid aha howlwadeenada caafimaadka degmada waliba maybu waan ka mahadiyaanaa ilaahay maybu waa qafuur rahiim kahay ilaahay kusoo kabali baan mahadnaqaane wasiirka cadaaladda dawladda federaalka soomaaliya abdulqaadir maxamed nuur jaamac wali kale aan mahadnaqaane maamulkiidan oo injeegada sharafta leh oo xariirka badan suubiyahayaan oo maybu aramoogan iyo wali kale aan mahadnaqaane hay'adda turkiga oo fafori oo maybu ahaa deeqdan daawana deersiyeen wali leena ii dhallinyarada kale sida xuseene iyo dadkan oo ku shaqeeyaan dhallinyarada aqoon yahanada ee eedaan u mahadsanyiin marka madi aan maadaha ku taba markan maybu waa meelun madi lab koowaad ma madi lamaad ma madi sidaad ma wasiirka hana deeraysa galantiis ama hay'ado us maybu aan ku galgaaliyahay barnaamijyada caafimaadka iyo horumarka deegaanka eedaan ka mahadsanyiin wasiir mahadsanta horan dareera ka eraana dadka kalena jaaliido ama maybu waa in sheegada degmadan dhaladeen may buuxsada oo may buuxa in sheegada dadkan dadaalkan soo biyaan amaliyoon in soo biyaan eraana wali balena may buu insha Allah eedan ma sintiin daawadi may buu daawo oo degmadan baahanahay tay waqtigi oo lan baahanahay oo may buu aha en koytiyu mushi may buu in sheegada eedan lan baahanyi saaso kale may ba meelo ku hadalay Xuseen Cabdullaah iyo dadkii ku socdi hay'adda fufuri gudoomiyaha degmada oo aan ka horay eedan ma sanyi soo dhaweynta wanaagsan iyo wanaag gusaanayn dhawaay sadaacadada haytay markii lamaad ma markii saddexaadna ma ah geekana may ba koonayeen deegaanka degmada Weejid alaabtan oo daawadan oo deegaankan baahnaa iyo noo lama dhaqtar oo doktor Reeso Faaxi iyo doktor engineer Ahmed lamaad ay bani roon dhaqaatiirtaas iyo daawadan geekii hadana degmada markii la haydirsani oo noo ka mahadnaqaan shirkadooyinka oo ha qaban qaabi oo favori ku ngata iyo wasiirkiikan oo wasiirka cadaalada iyo dhalinyaradii oo aanay ilmadeysada oo walaalkay Maxamuud iyo dhamarkan eediyadan maasanyin insha Allah maana meere may ha ka dhawaay mar lamaad aan mahadnaqay gudoomiyaha degmada oo usuuna eed iyo eed howlan gacan fayl ku jeesay gabagabadii may ba meelo ku hadalay gudoomiyaha degmada Weejid Mudane Maxamed Macali Yuusuf usoo anku mahadnaqay hay'adda fufuri dadaaladii kuwada deegaanada Koonfur Galbeed gaar ahaan degmada Weejid markuu horeeyso mahad dhamaantid Allah ayay u sugnatay inta kadib maanta hadana waxaan joognaa degmadii markale barnaamijkii oo ayna soo caawinayeen hay'adaha Turkiga qayb ka mid ah iyo wasiirka cadaaladda oo iska garabsanayay arintaas ayadan hadana maanta markale u taaganahay markii koobaad barnaamijkan ma ahan markii labaad ma ahan markii saddexaad ma ahan aan dhigi kara waxaad ogeydeen solar system inuu soo maray waxaad ogeydeen daawo kale inay soo martay waxaad ogeydeen in qalab shaybaar casri ah in noola keenayo ay soo gaareen marka hadana maantayto waad u jeedaan daawo iyo dhaqaatiir iswadaata yaana soo gaaray alxamdulillaah taas ayda ilaaha ku mahsan inta kadib barnaamijkan waxa waa iskaashiga oo iska kaashanayo ka maamul ahaan iyo wasiirka cadaalada wasiir Cabdiqaadir aadan u mahadcelinaya wasaaradda iyo ii sheegay iyo maamulka anagoo iska kaashanayno warqadihii aan ka dalbanay hay'adda ama barnaamijkan hadda dadkii daawadan keenay hay'adda Fafori hay'adda la laho oo gadaashanada hadda ka muuqato dalabkan ka dalbanay waxay ahayd muddo kooban oo la soo dhaafay bay ahayd warqadihii aan qornay oo markaas ama codsigii requestigii aan u dirnay waxa way si wanaagsan bay noo soo jawaabeen alxamdulillaah dhaqaatiirtan waan soo dhaweynayaa degmadoodii bay imaadeen soo dhawaada doktor Reeso Farxiyo doktor Ahmed dhaqaatiirta waxa way waxaan dhigi karaa dhaqaatiirta markii labaad oo hadda saan oo kale dhaqaatiirna ugu imaadaan waaye degmada saad ogeydeen bay isbitaal ma lahayn isbitaal tayaysan ma lahayn dhaqaatiirta tayaysanna ma joogin qaybahan hadda la bilaabay iyo barnaamijyadan waxay ka mid yihiin qaybo ka mid ah horumarkii ama waxaan dhigi karnaa oo dhinaca caafimaadka laga gaaray ayaan dhigi karnaa dhaqaatiirtana waxaan leeyahay deegaankiina ay imaadeen dadkiina ay u imaadeen dadkiina oo go'doon ku jiro dhibaateysan ayaad caawinaysaan ajrin waa ka helaysaan deegaankiina ay joogtaan soo dhawaada aad baan soo dhaweynaynaa.